رئيس وزراء حكومة فدرال كسومالي يا حمسة عبد البري يا ما أنت رجح دقي لسمها حرون عصوب أو أي لندن تو وزارة ده هوين كي حقوق الإنسان كا أو لغود سيو إسكا وحقوق بصو رئيس وزراء يا شيء إن لسمها حرون تما أنت رجح دقي وكترجم يو دذالك وزارة دو أي وجرتو أذيع قبل شدة سوماليات رئيس وزراء حمسة يا حصي سيدو كله إن سوماليا ku socoto jidkii horumarka iyo dib u soo kabasho isla markaana xilli dowlad qorsheynayo wasaaradaha oo dhan inay yeeshaan xarumo waaweyn oo casri ah oo dalka iyo dadkaba wax loogu qabanayo xarunta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo ay yeelato wasaaradda maadaama ay haatan la degan tahay dhismaha wasaaradda warfaafinta waxaana rajaa wasaaruhu oo ku bogaadiyay dadaalka ay ku bixiyeen in ay wasaaraduhu helaan xarumo dhexe waa maalin runtii farxad leh way yartahay dhismuhu yar yahay laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ayuu muhiim yahay maxaa jira waa say sheegtay wasiiradu waa meeshii ugu horeysay waxay noqon doontaa xarun u ah wasaaradda oo ay degto meeshii asalka ahayd waxaan qaatay gabdhaha qaranka qaatay oo maaragtay ayaka la siiyay halkana wasaaradii waa ay insha Allah Soomaaliya waqti dhow insha Allah waxa ka gudbi doonta qolalkan yar yar waxaan u gudbi doonaa xarumo waaweyn oo ay wasaaraduhu degan si kumeel gaar ah laakiin iyo si rasmi ah baad dhinacana waalidii kara dhinacana waalidii kara waa wasaarad ballaaran oo waxaan ku dhahaa u baahan xarumo fara badan u baahan marka tan waa mid xarunteeda kamid ah waxaan isleeyahay awooda wasiir khadiida ku jirta yaan ogahay oo intana way ku yartaa She can mobilize more Somali, not Somali only, but like in the whole world. Marka awoodaas way qabtaa waana ku faraxsanahay wasaaraddu inay initiative kan la timid waxaan uga mahadcelinayaa UNFPA iyo UNDP iyo dhamaan women iyo dhamaan inay maaragtay say uga qayb qaateen waana uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa inay qaybta ugu sii xoog badan ay ka sii qaataan marka la dhiso waxa ku suxigi doonta in fanishinka loo sameeyo oo maxaan ku dhahaa in la sii qalabkii la sii dhigo marka kaasna waa qayb kale ayadana Bushra Cali Nadir CBA Muqdisho